سلام كدب وعمان تشرف وين هي هاينا كسو قيب قلو حفلة دن خلين جبينتا دوكسي سريع بارسو هل كان كغير خلين جبينيان تاريختن حبلية نمشكوجرة خنتي آدي آد بي فرحب يوت هاي خنتي نسيو هلانو إن مددي أنا وان حلك نبني حكومة كولمية إن دوكسيجاني وأساس مو خلي جبين تعال لقشيكي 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 اللي هي خلي جبين تي كواد واحد توبان سنة كهر وما تخلي جبين تي توبناد بعد تاني عائله وحنا سيو هلين خلي جبين تا كواد نهنو تشوي ونكسو بين كلي انت لله ودا حيستا ما تان جوغو يتان إلى يوسف عن ريدن كاس توسر كهر عن كقيم قال قال جبنتي قوة هيد أنت وده حيصير واحد يا والله بس صدق حاف فرد وان كاس وقيم قال سكول كلمة كاس تقيم وين يوسف فرد يا قارن كان سال الشيء كان بقى وين أيوه حبارسي هاي أرديه كم قال جب سال كان ينام ما قاعد سو مالن بي يو دوسي قاعد بارسك كم هاي وحن بارسيين meel kasta ay joogaan iyagana waa lagu ixtiraamaa shakhsi ahaan magaca qaranka Soomaalidu wuxuu geeyay iskuulkii meel aad iyo aad u sareysa maadaama aan qaran raadinaya inuu ka mid noqdo qaramada caalamka oo ixtiraaf raadinayo wuxuu qayb ka yahay iskuulka dugsigani institutionada ama hay'adaha kor noo qaaday ama caalamkeena baray ayuu ka mid yahay waanu hambalyeynaynaa aasaasiyaashii dugsigani halkan inoo keenay ee aasaasay uu ka mid yahay master janaton waxaanu mahadnaqaynaa labadii nin ee iskuulka dugsigan aasaasay ay noo keenay waynu mahadnaqaynaa waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay aasaaskii dugsigani haday tahay kuu dhulka bixiyey haday tahay maamulkii maartay soo dhaweeyey aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa sababtoo ah waxay noo keeneen dugsi aad u qiimo badan waxaan sii lahaa marka ardaydani marka hore maanta qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo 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 marka labaad waxaan leeyahay sidaa waxay idiin dhameeyey dardaaran macallimiintiinnii iyo maamulkiinnii baa idiin dhameeyey dardaaran kaa ku sii dheeraan maayo laakiin soo hadii sheegaya keliya in oranaya xil weyn oo ka duwan ardayda dugsiyada kale ka baxaysa iyo sidaan magac weyn baa sidaan oo qaranka Soomaaliya sidaan mar hadda magaca qaranka Soomaaliya sidaanna waxaa idinka baahanyahay in qarankaa sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhowrtaan oo noqotaan waalidtii waa noqoteen intiina ku horreysa runtii wey sidaas ku sifoobeen waxaynu waxay gaadheen inay meel walba caalamka intaas oo jaamacadood oo kala duwan inay galaan kana soo baxaan kana muuqdaa inaad noqotaan ugu saasida kuwa insha allah wadada mareen innamadii iyo habliyii ka horreeya mareen inaad bartaan laba wax kalo halkaan ay ka sheegtay labadii aad ka sheegay halkani nolosha waa runtood maanta farxaddeedi iyada baadeg tanaydu kuma dabeynayso noloshuna markii hal stage ama mar iskuul waxaa meel la joogaa waa lagu kala leexdaa waa la kala tegayaa waxaa haya laakiinse xusuusta intaa oo sanaba ardayga soo dhigayseen imika waxaad ka baxaysaan dugsiga sare qaar baad ku soo kala tegteen ardaydii dugsiga dhexe maad kalaaskii sideed ka baxdeen qaar baad soo dhinaba in badan sideeddaa sano isu kalaas haydeen yaa soo kala lexateen waxaad soo gashay secondarya maanta oo foofoor ka baxaysaan haddana waad nolosha wayna kala leexin nin jaamacad gala nin hadduu dooniskaba shaqa tega oo shaqadii imika hor bilaaba
in iskuul de jaamacado ku soo hadaan midba meel qaarada ka bukan kale ee halkan gala iyo midka gala Mareykanka iyo midka Ingiriiska gala waxa ay noloshu way kala kaxaysa waxa saxaraya in aad ku suusta ardaynimada iyo way arag waxso way soo martaan in maskaxdu ku jirto aniga maanta waalidkiina ah ayaaba heer awoowba ku dhow in anigu waxaan ilaa maanta anigu maskaxda ka bixin arday aan isku kalaaska ahayn 8 sano hore ilaa ee primary schoolka qabyaal waxay noo taraysaa jiriba maanta qarankeeni qarabadana baabinaysa horumarkeena dib u dhigtay qarankeena Soomaaliland maanta 11 sanood dayuxu tagnaa laakiinse waxay dib noo dhigayaa oo qabyaalad iyo aafada maartay daroog iyo balaayo garowdaha jira marka yana ka bixin tolgee waxaan u jeedaa iskuulka abaarso macalimiin maamulkooda iyo macalimiintooda mahadnaqeen kamana aan barayno dadka tacaayadaha iyo tashuushka beenta ah ku wada dugsiyadana kama aqbalo hadana qarankii suaala dadka inta badan ma wada xuno madaris Soomaaliland qof iyo 2-3 qof laakiinse waxay sareynayaan 3 xubin in badan bay beero sheegayaan in badan iyo beero sheegayaan oo waxay jirin iyo malaawaan ay u sheegayaan buuxayaan marka waxaan ku soo gabagabeynayaa allah barakeeya caruurteena ha ka baxday caafimaadka allah barakeeyo waalidkii soo barbaariyey ee muddada 7 joogay dadkana sidana allah barakeeyo jasaakumullah khayr baan idin ducaynaa macallimiinta all the teachers are here we are very grateful to you we are happy you teach our students a good knowledge we are very thankful for you very thankful for you yagaa waxa dhabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dhabshiil ee qaarada Yurub abka dhabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dhabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dhabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dhabshiil ee dunida dacaladeeda dhabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.